Wasiirka wasaaradda cadaaladda dalka Zambia, Givin Lunda, iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee deegaanada Soomaaliland. Wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha Ciqaal ee magaalada Hargeysa waxaa ku soo dhaweeyay wasiir ku-xigeenka ah naqsimaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland, Liban Yuusuf Cismaan. Weli lama shaacin ujeedka wafdiga ka socda dowladda Zambia ee u tagen magaalada Hargeysa, balse waxaa la filayaa inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Horey waxaa magaalada Hargeysa u tagay wafdi caalamiya oo ka kala socota dalal ka mid ah Afrika, kuwaasi oo wadahadallo iyo heshiisyo la galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Mahad Weyl Warsame, telefishinka caalamiga ee Sooyaan, magaalada Caabudwaaq.